xidhiidhka udhexeeye <heliser> etoobiya iyo suudaan ayaa weji cusub yeeshay kadib markii uu dhammaaday dagaalkii ka socday waqooyiga etoobiya oo heshiiskii nabadeed ee horaantii bishan lagu qabtay dalka koonfur afrika lagu soo gabagabeeyey suudaan waxay ku eedeynayeen mas-uuliyiinta etoobiya inay soo qaadaan dagaal xuduudeed mar kastoo ay gudaha ku mashquulsan yihiin labadii booqasho ee bishii hore oo ay ku kulmeen madaxda hay-adaha sirdoonka ee labada dal waxay ahaayeen rajooyin iyo yadidiilo muujinayay in lasoo afjarayo colaad xuduudeedka labada sano ka dhexaysay etoobiya iyo suudan iyadoo so wufuud ka socota suudan oo uu hogaaminayo jenaraal axmed ibraahim mufadel agaasimaha guud ee sirdoonka suudaan ay booqdeen etoobiya bishii oktobar ayaa dhigooda itoobiya oou hogaaminayo tamaskan tiranu agaasimaha guud ee sirdoonka iyo amniga qaranka itoobiya ayaa iyaguna toddobaadkii hore booqday khartuum inkastoo uu soo fiicnaanayo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee suudan iyo itoobiya haddana suudan ayaa weli gacanta ku haysa inta badan dhulkii ay ku muransanaayeen oo ay ka mid yihiin deegaanada alfaksha ra-iisul wasaare abiy axmed iyo hogaamiyaha suudaan cabdifatax al burhani ayaa la arkayey iyagoo si fiican u sheekaysanaya intii uu socday shirkii urur goboleedka igad ee ka dhacay magaalada nairobi ee dalka kenya bishii julai ee sanadkan sidoo kale waxaa la arkayey iyagoo labada hogaamiye isla jaan qaadaya shirkii tana forum ee bishii hore ka dhacay magaalada bahardaar ee dalka itoobiya kriaxanafdire tlfnkb